marka hore horta aad baa idiin salaamay dhammaantiinaba waxaa xaqiiq ah horta in ay gaalkacyo tahay meel nabad ah qurux badan waxaana cadaynaya idinka waxa kaleeto kusii jira waxay tahay intii la aadi lahay dibadaha iyo ama afrikada iyo aashiyada iyo in la cadeeyo in waddankii ay nabad ka jirto dhalinyaradana ay degan yihiin deegaan ay yihiin nabadna ay tahay in la tuso ma fahantay marka waa ku mahadsantihiin thank you so much waa wada baashaali doonaa ilaa laba saac subaxnimo ma idinka badinaya marka aan raaxaysano aan tusno shacabka dadka maqan aan ka gadnay inay gaalgacyo tahay meel nabad ah ma fahantay idinkaana muujin karo aan boodboodna baashaalno kaamiradaa iska sakinayna booskaa idinkaa joogtiin kaamiradaan geyn doonaa ma fahanteen idinkana goobtaan oo dhan inaad buuxisaan oo la tus inay xaawashirantaa gaalgacyo ilaa laba saac subaxnimona aad baashaalno ma fahanteen qof welibana sabiraa la geli doonaa oo xusuus ah oo reebanaya hal qof kama tegi doono idinkoona qanacsanayna idinkama tegi doono waa maadsanti waxaa ii darnaayo damac igu abuura idordorinaaye waxaa ii darnaayo damac igu abuura idordorinaaye darajadii naftayday dadka taanka duurtay dacadigu dareemay darajadii naftayday hoy dadka taanka duurtay dacadigu dareemay waxa jira walaale walaal waxa jira walaale walaal waxa jira walaale walaal idan li ta awga waxa jira walaale walaal waxa jira walaale walaal waxa jira walaale walaal Oh, hey, baby, baby, oh, yeah, baby.
لكن أنتوا أتجلى عادي.